runtii waxaan isleeyay keejiga ilaa secondary-ga inta waan ku daadsanahay waxaan leeyahay adeyno ubadka iskuulada si wanaagsan ugu deyno oo nidaamka iyo barnaamijka waxbarashada inuu ardayga ku daba joogno maalina aanay ka dayacmin meel sare gaari karaan aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta aniga oo ka mid ah guddida Umul Quraan Schools guddida guud ee Umul Quraan Schools aniga oo ka mid ah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta iyo ardayda sharafta leh iyo saxaafadda oo runtii door aad u qiimo badan bulshadan ka qaadata waxaan kula dardaarmayaa hadii aan la yiraahdo maanta dalkeenii baqdin buu leeyahay laakiin waxaanu kaga bixi karaynaa toobad iyo istighfaar iyo Allah ka cabsi sida awadeed waxaan ku dardaarmayaa hadii aynu caruur nahay iyo hadii aynu waalid nahay iyo hadii aynu saxaafad nahay bulshadeena in maanta la faro wixii aynu mushkiladan nahayse kaga bixi lahayn oo ah istighfaar wayo ilaahay asa wajalo wuxuu leeyahay استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين وحكستو بني آدم جعلي هاي إلى هاي شرد وحا أوغادي إن أي استغفار للي مادو هداينو توبات كأنو إلى هاي دباتة دورم ينقدو القاضية شخصيات كان يودد كان أينو إيجي نينو لين هبل با واحن سميه هبل با واحن سميه أرنتو هبل لماها لكن هدب انت انو الهي كحرانو اي الهي او توبت كأنو ايا مشكلة دا لاي نقدر غاديا مركا وحان هادي هادو ومدر هرسو مالان كلا دردار ميا انا اي توبت كأنان انا اي ديگان يا دباتان فراه كلا چران كبحان ايا انا اي الهي او سو نغدان سيدو كلا وحان هادي هادو قم هاد علين ايا اي رنتي مامول قوم القرآن او آن فيل ايو انا اي بلشدو عراكتي ان تربية توسن iy diin ubadka lagu barbaarinayo taasi waxay taraysaa in ubadkaagu barita ay ku anfacaan dadka anfacaan dalka anfacaan diinta anfacaan oo ay halkii taagan yihiin meel ka sareysa ay higsadaan aniga runtii kulay faan bay ii tahay waayo alxamdulillaah hadda waxa iga qalin jabiyay oo jaamacadihiina soo dhameeyay ilaa 4 arday oo hablay inamaba leh iminkana secondary go kaliya waxa ii dhigtay 4 dugsiga hoose dhaxna qaar kale ayuu jiraa runtii waxaan isleeyay keejiga ilaa secondary-ga inta waan ku daadsanahay waxaan u arkay dan 4 runtii iga baxay ama kii shanaad oo isna sanadka jaamacadda ka qalin jabinaya waxa weeyaan 4 baa alxamdulillaah labana horey u shaqeynayeen sanadkana kii kala shaqada galay ka kalena insha Allah waxaan rajaynayaa isna in sanadka gudihiisa isna gali doono oo ah ninkaan hortaagan oo Cabdiraxmaan oo isna secondary-gina ka qalin jabiyay jaamacadina ka qalin jabiyay runtii waxa weeyaan waxaan leeyahay adeyno ubadka iskuulada si wanaagsan ugu deyno oo nidaamka iyo barnaamijka waxbarashada inuu ardayga ku daba joogno maalina aanay ka dayacmin meel sare gaari karaan waxaan qabaa inay ubadka Umul Quraan ka baxa ay guuleysanayaan marka Ilaahayna guuleysiyo ubadka halkan joogana Ilaahay ha guuleysiyo waalidiintana Allaha guuleeyo dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha noogu soo celiyo Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121